جامعات ريفت فالي وكم إذا جامعاتها ووين كيا لجدها سومالي لان أي مناسبات قرن شبينا وقبطة دفعة أفراد جامعات سكة قرن شبسا كواسي وكم بقرية كنتر أرضي ولما يستطيعها كذا دون أي جامعات بحساء مناسبات وهنن كذا دعتان سهر سرالوس وعاصمة يا كقبسون تهوتيل كمانصور مقالة دهر جيسا أرضي ذن ويترى دودك كم نيت بقول يا كنتر أرضي يا لما يستكلي ذا هكلاها عافيمات كا أي سي تي كا يسدو كلا دقالها وحنا مناسبات داسي كسوق يبقى لحبنا كترسن قلها وسيرة سومالان حلبانو مرت شرف كلا وككم نيت هالدور كبل شدة معمول كجامعة دريفت فالي أرضي ذا جامعة داسي والدين ترى بدن يسدو كلا قدوميها جامعة داسي قدوميها جامعة دريفت فالي دكتور إيسو إفراح أحمد آدن أي أي بفر كمناسبات داسي كهذا شيء وحنا كشيء كيسي إن جامعة دريفت فالي أي كم تهاي جامعة ده وجوه وين كويا لدل كيتوبيا إسلام ركاسين أي جامعة دولة هاي سجال يا فرتن قيبود. I also to congratulate our graduates who have worked hard to ensure that they complete their academic program and successfully certain their hard work, determination and the prayers to be this celebration day and have finally borne fruit for it. We sincerely thank this to the parents, guardians and the sponsors for the immense support to the graduates. But few, this is the state of the completion. I also thank you to the Senate and the member of management board to the effort which has led to develop this institution for the success. The student leadership has been contributed to ensure the harmony between the student principal management despite of the challenges that we have faced. We are also proud of a great contribution that Rift Valley University Hargeisa has made the higher education sector of this country, Somaliland. inkiisa waxa halkaasii ka hadlay wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee jamhuuriyadda Soomaaliland maxamed haaji aadan cilmi waxana uu hambaliyay ardaydan maanta qalin jabisay waxa runtii u baxay in aan in yar idinku bogaadiyo meelo dalkan aan soo gaadheen idinka macallimiinta maamulka waalidiinta oo aad u soo gasheen dadaal aad iyo aad u dheer iyo dhammaanba xukuumadihii kala dambeeyey ee idiin suurtageliyay inay nabadda iyo karamnimada iyo siyaasadda waxbarashada ilaaliyaan ee halkan ay keenaan intii ay munaasibaddaasi socotay sidoo kale waxaa halkaasi hadalla kooban ka soo jeediyey waxaan qaadaa ardayda maanta halka ka majuumaysay ee caafimaad bulshada ugu baahantay inay wax ka tari doonaan sidoo kale waxaan waxaan weyn u qabnaa waan wacyigelinayaa dadweynaha sidii dhaqaalaha u dhigeenay dadkeena loo horumarin lahaa ardayda kuleyda ka baxday waxaan uga jeedayaa inay noqdaan qaarashabooyin raadinaai noqdaan top creations professorku sheegay shaqaabu badan loo sameeyo ka fakara sidii dadaalaha daawan caalimka leeyahay horumarka ugaarsiin lahaa aan iyo waxaan ii badan arrimaa mas-uuliyadda xukuumadda oo madaxweynuhu ugu horreeyo oo ka qaybgelaya qalinjabinta kala duwan ee jaamacadaha kala duwan ee dalkaas sidoo kale waxaa loo mas-uuliyadda isu kala diraya isu qaybinaya inay farxadda la wadaagaan ardayda kala duwan ee ka baxaya jaamacadaha dalka taas waxay laga caawin tahay muhiimadda xukuumadda ay u leedahay sidii loo dhiirigelin lahaa sidii waxbarashada iyo ardayda loo dhiirigelin lahaa taas laga caawin tahay ardaygu waa inuu ogaadaa waxbarashadiiuna dhammaysan waa digrii ugu horreey u qaatay waa inuu ku dadaalaa siduu u korin lahaa tacliintiisa oo siduu dadkiisa ugu shaqayn lahaa waayo ninka caafimaadka bartay wuxuu qalijabinayaa maalinta nin xanuunsanaya inta la hortaago ku ka gudba oo uu yiraa caafimaadkiisa uu saxo muubuu qalijabiyey hadduu khaldo muu qalijabin weeyey kolkaa ardayga caafimaadka bartay waa inuu ka fiirsadaa beyshika loo keeni doono waxaan leeyahay ardada iyo waalidiintu tabayba hambalyo hambalyo guulaysta ugu dambeyntiina waxaa abaalmarino iyo sidoo kale shahaadooyin la gudoonsiiyey ardaydii jaamacaddaasi dhammaysatay xariir maxamed koosaar iyo sidoo kale xamiise dabareed telefishinka madaxa bannaan star tv hargeysa